بسم الله الرحمن الرحيم. صحافه شرفت له قلبت وحان هلكان السكن يري ان ان كعد هلكان انيغو اه محمد عبد القادر علي لون مغعاوي وزير كحغينكا وزاره قرشينتا مانتا غوليه او كدواقي رئيس الوزاره جمهوريه الفدرال الصوماليا وحان ربا ان ان عديو ان ان اسكعزلي حلكا وزير كوزاره وزير كحغينكا وزاره قرشينتا ما دام بيلهان أنا أقل من حلك وزير كحجان كوزارة قرشينتا أنا نكون تلي كرين قلها بشيء ده وزير كحجان وزارة قرشينتا دنا هاي بيلهان بشيء ده وزارة سوما قلنته حنا لهان جرنا وزير فولا ما دام هذا اللي يري بشيء إنه حي شيء قدومية كحجان كوبات يقولها شعبك وحي هيدنا نقادنا وزير أقل ما بش ما دام أي حلوانة بدن لهذا si aad ugu adeegato Premier Wallet kaliya taabo buttonka Pay ku aadi kamerada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso gali lacagta iyo faahfaahin kooban taabo next kadibna confirm ugu dambeyntiina gali mbinkaaga si aad u dhameyso iibsashada Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta muddo bil ciidaraad kadib ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta ayuu si rasmi ah ugu dhawaaqay xubnaha golaha wasiirrada cusub waxana ka soo muuqday wajiga cusub saaxadda siyaasadda iyo xubno kamid ahaa xukuumadda ra'iisul wasaare Maxamed Issa Roble xukuumadda cusub oo aan ugu magacdaray xukuumadda dan qaran sida uu ra'iisul wasaaru u sheegay xukuumadan waxa hal ku dhigu hadan qaran iyada oo looga fadhiyo hirgelinta qorshayaal hortubin u leh dowladda madaxweyne Xashiq Maxamuud shan ila tan wasiir shan ila tan wasiir ku xigeen shan ila tan wasiir dowlad ayaa la magacaabay waxana la baabiyay wasaaradda gargaarka maareynta masiibooyinka iyada oo la soo kordhiyay wasaaradda bii'ada isbeddelada cimilada Senator Saleh Ahmed Jaamac ayaa loo magacaabay ra'iisul wasaar ku xigeenka dalka taasoo ka dhigan inuu weynayo xilka xildhibaan ee golaha aqal sare xubnaha ka soo muuqday golahan waxaa kamida Sheikh Mukhtar Robo Mansour oo muddo xirnaa dowladdii madaxweyne Farmaajo iyadoo loo magacaabay wasaaradda qaabta arrimaha diinta Axmed Macalla Fiqi oo suban u mucaaradsanaa dowladdii Farmaajo ayaa loo magacaabay wasiirka arrimaha gudaha sidoo kale Faarax Cabdul Qadir ayaa loo magacaabay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya Qadiije Maxamed Diiriye oo la baabiyay wasaaraddii ay ku magacaabneyd ayaa loo magacaabay wasaaradda haweenka xuquuqul insaanka Cabdi Haruusi ayaa loo magacaabay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya iyadoo Qadiije Maqsuumi loo magacaabay wasaaradda la soo kordhiyay ee bii'ada isbeddelada cimilada Daawud Abes ayaa loo magacaabay wasaaradda raafinta xukuumadda Soomaaliya waxana ku xigeen looga dhigay Cabdiraxmaan Cadaala oo hore xilkaas u hayay Farxaan Maxamed Jimcaale afeenka xukuumadda Soomaaliya ayaa ku dhawaaqay liiska xubnaha golaha wasiirada Mudane Saleh Ahmed Jaamac ra'iisul wasaare ku xigeen Mudane Sheikh Mukhtar Robo Ali Abu Mansur wasiirka wasaaradda arrimaha diinta iyo awqaafta Mudane Hassan Maalin Maxamuud wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka Mudane Axmed Maalin Fiqi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta Mudane Dr. Cilmi Maxamuud Nuur wasiirka wasaaradda maaliyadda Mudane Cabdul Qadir Maxamed Nuur wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Mudane Abshir Umar Huruse wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Mudane Farax Cabdul Qadir Farax Sheikh Cabdul Qadir wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Mudane Maxamuud Cabdiraxmaan Sheikh Farax Beenebeene wasiirka wasaaradda qorsheynta maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha General Abdullahi Ahmed Jaamac Elkajir wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Barwo Dowso Isaan Cigaal Dhoore wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo cirka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dhulka Mudane Jaamac Xasan Khaliif
wasiirka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta mudane xasan xuseen maxamed xasan eelay wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha dirta iyo daaqa mudane jibriil cabdirashiid nuur xaaji wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha mudane ismaaciil cabdiraxmaan sheekh bashiir wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta marwo khadiijo maxamed diiriye wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka mudane doctor cabdirasaaq cumar maxamed wasiirka wasaaradda batroolka iyo macdanta mudane doctor maxamed axmed sheekh cali doodishe wasiirka amniga gudaha mudane axmed madoobe nuudhow wasiirka wasaaradda beeraha iyo waraabka mudane doctor cali xaaji aadan wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada mudane axmed xasan aadan wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda mudane daawuud aweys jaamac wasiirka warfaafinta iyo dalxiiska mudane biixi iimaan cige wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha mudane jaamac takhal cabaas wasiirka wasaaradda korontada iyo biyaha mudane maxamed barre maxamuud wasiirka wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha iyo marwo khadiija maxamed almakhzuumi wasiirka wasaaradda bii-ada iyo isbeddelka cimilada ra-iisul wasaare xamse cabdi bare ayaa sheegay in xubnahan uu ku xushay karti aqoon kuwaas oo aan filaya buu yiri inay hirgeliyaan aragtida madaxweynaha soomaaliya ee ah soomaaliya heshiisa dunida heshiis la ah waxaan ku faraxsanahay in aan soo bandhigo wiilal iyo gabdho soomaaliyeed oo aan u soo xushay kuna soo xushay aqoontooda khibraddooda kartidooda iyo hufnaantooda kuwaas oo aan rajaynayo in ay ka jawaabi doonaan baahida marxaladda waxaana rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan in soomaaliya cusub ay dhabba cusub u jeexaan ayagoo aan aaminsanahay inay hirgelin doonaan barnaamijka weyn iyo aragtida weyn ee madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya oo halkudhegiisu yahay soomaali heshiisa dunidana heshiis la waxaan si xushmad iyo karaama ku dheehan tahay uga codsanayaa golaha shacabka ee sharafta leh in ay ansixiyaan xukuumadda cusub oo aan ugu magac daray xukuumadda dan qaran iyo barnaamijka oo aan si deg dega u horkeeni doono ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin dahabshiil hawl fudaydyahaaga maaliyadeed